بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم وحان هلكن كو قبانيا شير جرايد ان كغه هادليو حالادهن مالمهن كتاغن دلكي سوماليلاند ان انيغو اه فايانكا قارده يوروب حسبيغا وداني قاسم هادن سلمان ان واد مهادسنتين ورباهينتا يلا سو قايب غشاي ان شركه جرايد وحان دونيا انان ان يريدين قود مرو حالاده غود دلكا ان وحو كسابسن يحي شير جرايد كيغن een waxaan la soconaa xaaladda guud ee dalku oo maanta marayo een inuu xaalad aad iyo aad u qalafsan oo marayo waxaan qabaa uma baahna tafsiirad dheeraad ah uma baahna xaaladda guud ee uu dalku marayo wax garad loo sheegi maayo dadka danaystaha ee danta gaarka ah kalihina een ma arkayaan waxa ka xumaanaya dalka oo aan la socono gabi ahaan in sharciga wadanka la laalay oo sharciga aynu dhiganay وصل ماتا كشقين سوماليلان تاسنا اي علامة سؤال سارتي ان ماشا اينو اصعونو يوحا اينو دوننو وحا ان لاصعونا او كالون ادن لو شيغين ان انيقو ان دونين ان اد او قسي ديرادو ان تلادي دلكا او داني اي قعانتا او قشي حدد يو حيقالو اي قعانتا او قشي كواسو اه وحي اينو كعبانني اينو كغسو قورني سوماليا ان حقيقة دفتا هويا een waxa ka socda waxyaalo badan ayaa dalki ka socda een waxa la boobay khayraadkii dalka gabi ahaan waa la boobay een waxa la saxay oo la qari khayraadkii qarsoonaa ee aysan dadku dareemaynin dhamaantii waxa loo saxay dad ajaanib ah iyo dad lagu naasnuujinayo ayaa loo saxay boobka khayraadka waxa kamida in dhamaan dirti Soomaaliland la saxay oo dirteena dalka dhir badan oo laga gurtaa maanta ama hal ogaado ama idan ogaanina ay jiraan waxa dhab ah oo xaqiiqo ah in ciidda dalka la dhoofiyo oo ciideena la guro oo maraakiib lagu daldalo oo hay'ad loo saxay iyo wadamo khaas ah iyo dad khaas ah waxaan la soconaa dhagxaantii dalka noocay noqon lahayd ba haday macdan noqon lahayd haday uranium noqon lahayd haday mid kale noqon lahayd dhamaan wixii dhagax khayraad ee uu dalku lahaa waxa loo saxay hay'ada shisheeye iyo dad lagu naasnuujinayo oo dilaala u ah ayaa maanta gacanta ay u gashay waxaan u xaqiijinayaa umada Soomaaliland in la saxay oo xukuumadani ay ogolaatay in la dhoofiyo xoolihii dadiga ahaa ee mamnuuca ka ahaa in la dhoofiyo waay maanta dakadeena si toos ah uga dareeraan xoolahaasi kaluunki dalka oo gabi ahaan la qaato waxay naga soo galaa waxaas oo khayraad ee la qaatay ee dhulkeena ka baxayna waxaynu aragnaa ma jiro waan ahayn in yar oo dilaala ah oo wax yar ee loo taago iyagu jeebkooda usan soo dhaafin aan umada reer Soomaaliland waxaan u cadeynayaa markii la dhameystay khayraadkii qarsoonaa ee aysan dadku hore u dareemayna ciidda iyo dhagaxa iyo waxyaalaha noocaasi ay kamid ahaayeen macdamaha ay kamid ahaayeen in loo soo jeestay khayraadkii kale ee muuqday waxyaalaha aanu hadda la qeylanayna ay kamid yihiin oo ay kamid yihiin dhulkii danta gudaha oo dhulkii la boobayo dhul daaqsimaadkii oo la seereystay dhulkii dalxiiska oo maanta aynu arkayno in lala yimid hay'ado iyo dadad ajaaniba lala yimid oo lagu wareejinayo waxa ay naga soo gelayaana ay tahay ninka un maalintaas dhiilka gala wax yar oo sandareera ah oo la siinayo waxaan ka warqabnaa in eriboodadeeni dalka iyo dekedaheeniba ay xaraash yihiin maanta oo aynu la socono waxa intaas oo dhan ka daran een arinta tan maanta taagan ee ah wixii yaraaya soo harharay ee marka kuwa loo eego aan 0% ka ahaayee haamaha shidaalka iyo waxyaalaha la midka ahi ay ka mid ahaayeen een ayaa iyaguna soo haray waxaan qabaa een xaqiiqada dhabta ah een in umada reer Soomaaliland ay u baahan tahay in arrimaha laga dhidhiyo waxaan la soconaa intaas oo qodob ee aan soo sheegay ee dadka ajaanibta ah iyo dadka lagu naasnuujinayo loo saxay ma jirto mid qura oo la keenay golaha baarlamaanka oo baarlamaanku ka dooday oo la ansixiyay ma jirto tan ugu dambeysay ee 0% ka aan ku tilmaamay ee degbaali berbera haamihii ahayd waxa loo keenay waxay ka socon weyday reer berbera oo muujiyay hal adeeg dadnimo muujiyay ayay ka socon weyday sidaa awgeed si loogu helo sharci lagu mariyo maadaama aan dhexdoodii laga saxay karin heshiiskii ayaa la damcay in loo maro baarlamaanka baarlamaanku isagoo arrintaa arkayay si sharaf leh oo qiimo badan ayuu u diiday laakiin waxaa nasiib xumo ah in intii danta khaaska ahi ka lahayd ay dib u soo celiso iyo qaar lagu naasnuujinayo haddii aan intaa ka soo gudbo
waxaan la soconaa in gacan ka hadal uu ka dhacay iyo shaqaaq ay ka furantahay golaha baarlamaanka waxa isweydiin leh maxaa meesha ka jira oo la isku haysta waxaan la soconaa in waxa la isku haysta ay tahay warhantida dalka aan wareejino iyo aan ka deyno hadii qofi uu ku taageerayo in hantida wadanka ee la wareejinayo difaaceedu uu khalad yahay waan la difaaci karin waxaan u maleynayaa inuu yahay niniga garasho badan garaad badan aqoon badan inuu yahay ayaan qaba waxaan la soconaa in cabdiraxmaan ciro oo ah guddoomiyaha baarlamaanka uu dulqaad badan dabacsanaan iyo tanaasulba uu ka muujiyey arrimo badan oo wadanka soo maray oo sharci darro aha dhammaantoodna ay wadanka maanta dhibaato xoog la gaarsiiyeen waxaan la soconaa in loogu yimid xilkiisii loogu yimid inqilaab military lagu sameeyey waxaan odhan karaa waa inqilaab military sharciga noocaasi waxuu qabaa marka xubini isku daydo inqilaab inay ku samayso wadan ha noqoto xilka madaxweynaha xilka baarlamaanka xilka garsoorka ha noqoto in la soo qabto maxkamadeeyo xilka uu doono wadanka ka hayo waa isku day inqilaab weyn waa in la maxkamadeeyaa waajibkiisuna uu yahay dil sida sharciga wadanka ka yaala waxaan la soconaa cabdiraxmaan waxaa lagula dagaalamay wax kale ma ahayn ee loogu soo tafaxaytay aynu arkaynay inta jeere gacanta loo taagay inta jeere la handaday inta jeere hooyadii iyo wejigiisa iyo waalidkiiba lagu horcaayay inta jeere loo hanjabay ee la yidhi cid ku hilisana malihid cid wax kaa celisana malihid waana ku garaacayaa layidhi waynu arkanay waynu arkaynay in la yidhi wiilasha hub soo gurta waynu arkanay xaqiiqada dhabta waxa weeye waxaa lagula dagaalamay waa difaaca iyo badbaadinta hantida shacabka iyo dabaqabadka sharciga oo warbar sharciga aynu dabaqno weeye waxaa lagula dagaalamay ninkii intaa ku eedaynaya ee waa nin iga garasho badan garaad badan aqoon badan aniga oo afhayeenka xisbiga ee wadaniga qaarada yurub oo cabdiraxmaan ciro in muddo la soo shaqeeyey waxaan ummadda reer somalilan u caddaynayaa haddii uusan go'aan adag ka qaateen arrinta cabdiraxmaan ciro inaanan ka sii mid ahaadeen xisbigiisa xaqiiqada dhabta waa taa sababtoo ah inuu ogolaado in dalkiisa iyo dadkiisa iyo khayraadka wixiisaba lagu burburiyo de waxa weeyaan muxuu ugu imanayaa meesha maanta si hadduu ogolaado maxaynu isaga ka filaynaa xaqiiqada dhabta waa taa waxaan la soconaa baashe ninka la yidhaahdo baashe waa kuma baashe waa kii shalayto markii la rabay golaha baarlamaanka khalkhalkii kan ka horreeyey usalabaan maxamuud aadane uu ku lahaa war baashe ka daa dalka ha burburini war dalka ka daa ee ka dhex taagnaa golaha baarlamaanka lahaa wallaahi inaana ka daynin oo billaahi ka daynin ortulaha ka daynin waa ninkan aynu arkaynay ee maanta dagaalka kusoo qaaday waxa xaqiiqa ah oo aan sheeko ku jirin sida uu ku yimid baarlamaankana way la soconaayo markii ee wasiirada qaarkood ay sheegeen qaabka uu ku yimidna waa kii dagaalka ku qaaday aan kala go'a lahayn waxaa xaqiiqa ah inuu shaqo hayo cid uu u shaqaynayaana ay jirto somalilandna qoloftiisa iyo baqaarkiisu ay joogaan laakiin hawl adag u wado taana ay shacabka reer somalilandi ka digtoonaada baaq waan u dirayaa ummadda reer somalilandi baaqaasi waxa uu xambaarsan yahay war aynu sharciga ilaashanno war aynu ku taageerno golaha baarlamaanka ee xalaasha ah iyo xisbiyada mucaaradka ah ilaalinta hantida wadanka ee la boobayo aynu ku ilaalino waxaan la soconaa maanta howlaha ka taaga wadankii buurihii gacan libax weyn la soconaa maanta waxa inaga haysta ee maanta la keensaday dad ajaaniba la keensaday inaynu si wada jira u difaacno khayraadka dalka ayaan shacabka reer soomaaliya loogu baaqayaa golaha baarlamaanka ee xalaasha ay garab istaagaan ay garab istaagaan xisbiyada mucaaradka ay garab istaagaan ay ku garab istaagaan cabdiraxmaan ciro xilkiisa ku garab istaagaan ma taagna maanta xisbigan baan ka tirsanaya xisbigan baan ka tirsanahay waa badbaado qaran weeye waxa aynu maanta taagannahay ee xaqiiqada dhabta ah waa taas weyn ciro waxaan ugu baaqayaa guddoomiye ciro inuusan marnaba iska casilin xilka guddoomiyenimada baarlamaanka uuna qaranka inta uu ilaalin karo ilaaliyo inta nimanka kan meesha ku habsaday ee doorashada afka a sheegay aan laba garanayn si ay u dhici doontaa ay meesha ka tegayaan ee meesha la dhaafinayo waa inuusan iska casilin caalamka iyo ganacsatada soomaaliyeed somalila reer somalilan iyo dadkan kale ee reer soomaaliya ee meesha la keenay ee ganacsatada ee lagu wareejiyay hantida dalka waxaan ugu baaqayaa inaysan lacagtooda iyo hantidooda iska gelinin dhul berito lagaga daba imanayo khayraad berito lagula xisaabtamayo dembiyo qaran oo berito maxkamad lagu soo taagi doono waxaan ku soo gabagabaynayaa shir jaraa'idkaygan bushaaro aan u wado shacabka reer somalilan xisbiga wadana wuxuu idinku bushaaraynayaa waqti yar baa u haray dulqaata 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 waxaanu idiin ballan qaadaynaa wax walba
oo ku khaldamay saax madaxweyne inaannu ku sixi doono saax madaxweyne intaas aanu idin ku bishaareynaa wa salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.